kulanti wacan saxbiyaal halkan waa dhaanka wararka kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a kulan xasaasi ah oo abiy axmed iyo xasan sheekh ku dhex maray roma oo shaki weyn dheliyey xiisadda habadda soomaaliya oo weji kala yeelatay iyo etoobiya oo qorasho cusus u bandhigtay billa soomaaliya qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhammaystiran aynu ka horeyne xiisadda badda soomaaliya iyo etoobiya ayaa sii xoogeysanaysaa xilli shaki weyn uu ku abuuray shacabka soomaaliyeed kulana magaalada roma ee dalka talenik ku dhex maray xasan sheekh maxamuud iyo abiy axmed warar kala duwan ayaa ka soo baxaya kulanna dhex maray hogaamiyyaasha dalka soomaaliya iyo etoobiya kaasoo uga arinsadeenna xiisaddaa soo korortay iyo waxa ka so so iya taagan iyadoo ay mar kale muujinayso walaac hor leh oo ku aadan in shaki weyn uu ku gedaaman yahay sidaas dowladda ay uga jawaabayso ficilka etoobiya ay qaaday ee ku aadan in baddeenna ay tooso farageliso xogaha ayaa sidoo kale waxaay sheegayaan in aysan suragal lahayn ina soomaaliya kiiskan ay kasii hadasho marka la fiiriyo dhaawaca soo gaaray dunaasiyadda iyo in xasan sheekh maxamuud uu la kulmay ninkii sidao weyn uu diidanaa inuu arko taasoo madaxda talyaaniga ka shaqeeyeen sida xogaha kala duwan ee la helayo muujinaaan sidoo kale xogaha waxa ay muujinayaan in abiy axmed iyo xasan sheekh maxamuud kulankooda talyaaniga a isla meeldhigeen sidaa ay muhiim u tahay in bannaanka loo keeno dhibaatooyinka xilligan taagan ee soo korortay iyo in ay hadda u muuqato in abiy axmed u dalbanayo in badxiisadan aan la geenin qaramada midoobay somaaliyaena kiiskeeda looga hadlo gobolka maadaama arrin gobolka dhacday ay tahay soomaaliya ayaa waxay hadda u muuqataa inay marka logu halgashay nasiib darro kale oo weyn iyo in horay uu bixiyey muuse biixi baddan haddana xasan sheikh maxamuud ay ugu qasbanaan doono in uu dhiibo isaguna maadaama ay jiraan shuruuciyo uh, e ku hor gudban in tallaabo la qaado sidain xasan shekh wax kaogaa heshiiskii uh, muuse biixi uu sixiixay sida hore u sheegeenba xubno loo qaateen ah oo hore usoo bandhigya caddamo muujinaya sida xasan wuxuuu waa kiiskanba se loo qiyaameeyey oo fahadukameedaka qiray in waxay ka ogaayeen xasan iyo geelle haddana in ay isku arkaan roma xasan sheekh maxamuud iyo abiy axmed waa arati muujinaysaa sida xaqiiqda ah o dowladda aysan u gudagelin kiiskan iyo in gaabis weyn uu ka muuqanayo kiiska badda oo hadda oosdhac weyn uu jiro xasan sheikh maxamuud ayaa markii xiisadan i cusbeed isagoo iska diiday qaabilaada yeella kulanka ra-iisul wasaaraha etoobiya balse talyaaniga oo shir ku qabatay dalkeeda ayaa isku keentay abiy xasan iyagoo isla meeldhigay ajendayaal waaweyn sida xogaha la helayo ay tilmaamayaan dhinaca kale iloareda lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed uu toddobaadka soo socdaa hor iman doono baarlamaanka dalkaas isla markaana uu jawaabayo jawaabayo sharaxaadba ka bixin doono su-aalaha ay weydiinayaan xubnaha baarlamaanka waxay sheegeen ilwareedyadu in sida uu qabo habraaca golaha shacabka dalkaas dadweynaha laga codsaday inay su-aalahooda u gudbiyaan ra-iisul wasaaraha sabtidii toddobaadkii hore ilaxooga allahu ka gaabsaday in magacooda la shaaciya intaasi ku daray in gelinkii dambe isniintii ay ku ekayd in su-aalaha lasoo gudbiyo xubin ka tirsan golaha ayaa sidoo kale sheegay in xubnaha looga digay inaysana meelna tegin sababtoo ah waxa shirar is-dabajooga sida uu qabo xerosaadka iyo habdhaqanka xildhibaanada golaha shacabka ee etoobiya ra-iisul wasaaraha ayaa sanadkii saddex jeer hor yimaada golaha wuxuuna jawaabo iyo sharaxaad ka bixiyaa su-aalaha la xiriira arrimaha guud ee dalkaasi sidoo kale waxa uu xeer ku dhigayaa in ra-iisul wasaaruhu uu golaha usoo gudbiyo warbixin la xiriirta howlaha guud ee shaqo ee dowladda sanadkiiba laba jeer sida ku cad barnaamijka uu qondeeyey ra-iisul wasaaraha ayaa noqon doonaa kii ugu horeeyey ee horyimaada inta lagu guda jiro khudbad sanadeedka furitaanka golaha wakiilada iyo federaalka etoobiya waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaare aabiyi uu kasoo muuqday baarlamaanka si uu u muujiyo mowqifka dowladda iyadoo laga doodayay khudbadii madaxweyne ee zawd ee caalamka e saaray bilowgii bishii november ee sanadkii lasoo dhaafay ilo xooggal laah ayaa inoo sheegay in markii ra-iisul wasaaruhu uu ka soo muuqdo golaha baarlamaanka duwadka socdaahi laga yaabo in su-aalaha laga weydiiyo arrimo siyaasadeed iyo dhaqaale oo waaweyn oo soo kordhaytan iyo markii uu sharaxaad ka bixiyey bishii nofembar waxaa kamid a waxyaabaha la weydiin doono heshiiskiisafgaradka ahaa ee dowlada etoobiya la siixatay jamhuuriyadda gunistaga ah ee somalilan heshiiskii sabgaradka ah ee muranka ka dhaliyay gobolkaa ayaa u ogolaanaya etoobiya inay ka kirayso dhul xeebeed dhan labaatan kilomiter itoobia taasoo laga dhisayo saldhig milatary iyo deked waxaana xilligaas la sheegay inay somalilan aqoonsi ka heli doonto etoobia ra-isalwasaare abiya ayaa markii ugu horreysay cad ugu dhawaaqay arrinta ku saabsan rabitaanka itoobiya ee ku aadanna marinka badda ee bilo ka hor hadal uu ka jeediyey xubno ka tirsan aqalka sare waxaana la xusuustaa in khudbadii uu ciwaan uga dhigay dekeda biyaha ilaa iyo biyaha bada waa dadka biyaha ilaa biyaha badda wuxuuna ku sheegay in badbadeed oo etoobiya loo helo ay tahay mid waajib ah taasoo hadda u muuqdo in dadaalkiisii uu miro dhalay dalka uu inta badan fiirsanayay adhisababan ay eeganaysay in badee ka hesho waa soomaaliya waxayna hadda u muuqataa in abiy axmed dalabkiisii uu in badan hirgalay marka la fiiriyo in dunaansiyadda caalamka ay celinayso oo uusan awooddii xeeladba ku qaadan karin biyo soomaaliyeed iyadoo aan heshiisa aysan ka haysan dowlada dhexe ee federaalka soomaaliya dhinaca kale dowlada soomaaliya waxay kujirtaa dagaal dunaasiyadeedkii ugu adkaa muddo rubuc qarniya waxay wejahaysaa etoobiya oo iyadoo ku kacday xadgudub karana madax banaanida soomaaliya nasiib darase soomaaliya ayaa muddo ku siman laba bil aan lahayn wasiir arrimo dibadeed xilli dowladda soomaaliya ay icilaamisay dagaal duulaansiyadeed ka dhana etoobiya oo ayaa ka dhex tafantay tan iyo markii uu soo baxay heshiiskiisa afgaraad ee muuse biixii abiy axmed ku dhex maray magaalada adhisababa idalkuusan lahayn mudadintaas la-eeg wasiira me dibadeed ayaa shaki gelinaysa in dowladda soomaaliya dhab wuu ka yahay dagaalka etoobiya xilligan logula jiro taasin la qaado dagaalkadhana etoobiya si biyaha dalkeenna loo badbaadiyo abiy axmedka hogaamiye etoobiya isagu qudhiisu bannaanka ayuu keenay wax wabo damacadadkiisa ah balse madaxdeenna in aysan qaadeen tallaabooyin adkeynaya dagaalkaan ku jirno waa arrin hoos u dhigaysa sida dawladda ay dhab uga tahay in etoobiya dagaylo gasho si ay uga guulaysato waana fadeexad kale oo ku horgudboon dalka iyo madaxda soomaaliyeed ahdaogaaminaysa saxbayaal waanagaynta wararkii ugu dambeeyey xaalada waddanka nabadgelyo